عيد wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee fadhi media ee adduunka dhan nagala socda maanta maca wararkeena waxa ugu waaweyn ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo ku hanjabay UNICEF asalayo iyo khilaaf xoogan oo ka dhex tafan xisbigiisa talada haya iyo buuq ka taagan halkaas hoggaamiyaha da'da yar dalka Saudi Arabia oo wuxuu joogaa dalka Ruushka isla markaana waxay halkaas ku leeyahay wada hadallo madaxda dalka Ruushka oo ka mid ah madaxweynaha Putin ka dalka sidoo kale dowlad dalka Mareykanka ayaa ku eedeysay waqooyiga Kuuriya maalmo uu ka dib heshiiskoodii in ay wado weeraro dhinaca internetka isla markaana uga digay inay afcaasha sii wado midowga Yurubna wuxuu argoosi dhinaca alaabaha ah iyo cashuuraha markii labaad uu si weyn u qaatay go'aanka dhan Mareykanka iyadoo aan loo kala hadin go'aan Mareykanka una qabteen xoogan ama cashuur xoogan lagu saaray alaabihiisa qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku dhex daajin doona wararkeena waa 15kii June 2018 waa ciid waa 2018 kulka reer barnaamijkeenii falqaynta dunida ha ku bilaabo wararka taltaalka ay warbixintii aadka laga wardhowrayay ee ka sabaxaysay markaasii ama laga sugayay dalkaasi Mareykanka ku saabsaneed in hay'adda laanta dambaarista arrimaha gudaha dalkaasi Mareykanka gaar ahaan madaxii hore ee hay'addaasi James Comey uu sameeyay cadaalad darro kolkii 2016 maalmo uu ka hor xilliga doorashada uu ku dhawaaqay in dib loo furayo dacwadii ka dhanka hay'adaha weynidii la loolamaysay madaxweynaha haatan talada haya Mr. Trump uu galay eex ama inuu u kala leexday labada musharax ee kolkaas ayaa soo gabagabeeyay warbixinta ayaa aad loogu dhaliilay qaabkii uu Mr. Comey u wajahay xaaladda balse waxa meesha laga saaray inuu wax eexa ama la kala safasha uu sameeyay balse waxaa la sheegay inuu haba yaraatee uusan ku dhaqmin baa la yidhi qaabkii iyo waxa la yidhi habdhaqankii lagu yaqaanay hay'adda FBI-da oo ahayd inaysan arrimaha xasaasiga ka hadal kolka xaaladdu ay meel adag marayso ayadoo toddobaadyo ka hor uun xilligii doorashada dalkaasi ama loo dareereeyay uu ku dhawaaqay inuu dib u baarayo Hillary Clinton taasoo ka dhigan in qof dambiile ay ahayd isla markaana ay waayay kirsiga codadka. Hillary Clinton ayaa Comey ku eedeysay inuu mas'uul ka ahaa guuldaradii dhabarka loo saaray bishii November 2016 taasoo Mr. Trump uu xilka ku halabsaday. Waxaana haatan uu Comey uu sheegay inuu aqbalay xogta balse wuxuu sheegay ama intaas ku daray in uusan sameynin wax ah oo markaasi su'aal gelinayay maqaamka hay'adda FBI-da ee uu mas'uulka ka ahaa. Ninka warbixinta gacanta ku hayay Michael Horowitz oo ah mas'uul ka tirsan waaxda cadaaladda ayaa sheegay inuu si weyn loo jabiyay caadadii ayuu yiri iyo qabdhaqankii buu yiri FBI-da balse uusan ahayn caddayn kaabasa buu yiri in Mr. Comey uu si kasma ah u jabiyay sharcigii iyo wuxuu yiri ama wuxuu yiri eexdii cadaaladdii buu yiri aysan ahayn loo kala eexan muwaadiniinta Mareykanka uusan taas wax cadayn u haynin ama uusan waynin wax lagu maxkamadeeyo ama lagu eedeeyo halkaad nagala socotaan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeena falqaynta iyo dunida iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda midowga Yurub ayaa ka jawaabay markii ugu horeysay isla markaana dhinacooda ka argoostay dhacdooyinkii dhinaca dhaqaalaha iyo dagaalkii xoogna ee dunida ka qarxay iyadoo ay ku biireen cunaqabateynaha iyo waliba cashuuraha dheeraadka ah ee alaabaha Mareykanka lagu soo rogayo ay horey ugu dhawaaqeen dalal uu ka mid yahay Kenya midowga Yurub ayaa shiray kulan ay ku yeesheen Brussels oo loo kala hadhin ama dhamaan ay isku raaceen dalalku in la saaro lacag gaarisa cashuuraha alaabaha Mareykanka cashuuro dheeraada oo gaarisa dhibic 3 bilyan iyo 3 bilyan oo doolarka Mareykanka taasoo la saari doono alaabo gaara oo Mareykanku leeyahay isla markaana waxaa la sheegay in kor loo qaadi doono alaabaha ka yimaada balay dalka si dalkaasi Mareykanka waxaa la yiri dhamaan xubnaha baa la yiri kamid ah baa la yiri midowga golaha midowga Yurub waxay hoosta ka xariiqeen inay marka la xoojiyaan baa la yiri ciqaabta Mareykanka lagu marinayo inuu ku mutaystay baa la yiri weerarka iyo dagaalka dhinaca ganacsiga ah ee uu bilaabay taasoo mar kale la xaqiijinayo in alaabaha ka yimaada Mareykanka lagu xoojiyo ama lagu dalaco baa la yiri cashuurta laga qaado ay kamid tahay baa la yiri alaabaha sida gaarka ah uu uga faa'iideysto Mareykanka korka ay timaado suuqyada baa la yiri midowga Yurub si loo muujiyo in Mareykanku uu helo jawaab ku filan wixii uu sameeyay sidaas waxaa sheegay mid ka mid ah saraakiisha sarsareed dhinaca ganacsiga u qaabilsan midowga Yurub oo wakaaladda wararka FP la hadlay waxaa alaabahaas inta badan la beegsan doono sida weyn Mareykanka wax loo bartoomaysan doono waxaa ka mid ah baa la yiri dharka ama dharka loo yaqaan Jameska ama Chineska ee la xidho oo Mareykanku aad loo soo saaro iyo waliba alaabo kale oo Mareykanku uu soo saaro ay ka mid tahay khamriga whiskyga baa lagu sheegay warbixinta waxaana la yiri 52% ayaa alaabahaas oo dhan lagu rogi doonaa baa la yiri
cashuur dheeraada, sidoo kale waxa cashuur dheeraada iyadana la saaray mootooyinka dalkaasi Mareykanka ee lagu isticmaalo midiga Yurub, taasoo la xoojin doono. Dhanka kalena dowladda Kanada ayaa 12 bilyan iyo 800 milyan oo dollar oo cashuur ah iyaduna ku ballan qaaday inay kaga argoosanayso Mareykanka oo ay ku xoojin doonto alaabaha ay ka mid tahay biraha alumiyada ama naxaasta sababtoo ah taqaaniid wiskiga iyo cabitaanka liinta oo ay sheegeen in Mareykanka si weyn ugu dhoofiyo dalka Kanada oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn ay wax u dhoofsadaan 12 bilyan iyo 800 milyan ee dollar ayaa waxay ka dhigan tahay in baaxadda xiga Mareykanka lagu dhufan doono hase yeeshee Mareykanka ayaa sheegay inuu sidoo kale qabar doono dhammaan dalalkan oo u muuqata inuusan madaxweyne Donald Trump u jecel doonin Mareykanka ayaana haatan u muuqda inuu ku baraarugsan yahay waxay ugu yeereen boobitaan xoogan oo lagu hayay alaabaha iyo waxa la yiri cashuuraha dalkaasi Mareykanka oo si weyn ay uga faa'iideystaan baalay cashuur dhaaf xoogan dalalkan oo iyadoo Mareykanku u haysto dad aad u badan maadaama ilaa 300 milyan oo dad ah oo Mareykanka ku nool yihiin kuwaas oo ayagu ah dad aad wax loogu soo iibgeeyo isla markaana madaxweyne Donald Trump iyo waliba aqalkiisa cad ee White House waxay aaminsan yihiin in si xoogan looga faa'iideysto dhaqaalaha Mareykanka haatan wuxuu leeyahay maalmihii laga faa'iideysanayay dhaqaalaha Mareykanka ee midowga Yurub inta uu keeno boqolaal iyo boqolaal alaab ah iyo kumanaan shay oo kale oo markaasi ah baa la yiri ka mid tahay baabuurta dalkaas jiraalka soo samayo Mareykanka aad uga xanaaqsan yahay ayadoo Mareykanka ay gawaadhi aad u tiro badan kasoo baxdo haatan ay dhamaatay waxaana dagaalkan haatan la galay ee dhinaca dhaqaalaha uu keenay in xataa arrimaha siyaasadda ee dalalkan ka mid isnaayeen uu gaabis iyo dhitis xoogan uu ku yimaado kadib markii la arkay iyadoo midowga Yurub uusan ka hadal xataa kulankii taariikhiga ah ee ka dhacay Singapore kaasoo saalisadii kusoo dhamaaday halkaas loona arkay mid ka mid ah talaabooyinka dhinaca nabadda caalamka loo qaaday walow ilaahay haatan u jacjacood ku tilmaamayaan dhammaan dadka indha-indheeya xaaladaha qarbiga iyo uqayga Korea sida markaana ay muuqato in kala duwanaansho xoogan ay dalalka soo food saartay halka nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbixinaya cadmaasiyad Mareykanka waxda arrimaha amniga qaranka ee dalkaasi Mareykanka the US Department of Homeland Security ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay sheegtay inay helayso weeraro culus oo ga imaanaya dhaqdhaqaaqyo dagaal dhinaca internetka ah oo ay wadaan waxay raadeen saraakiil iyo waliba barnaamijyo caan ay ku tahay waqooyiga Korea waxaana waaxdu ay sheegtay waaxda oo kaashanaysa macluumaad farabadan oo ay ka heshay hay'adda arrimaha gudaha dalkaasi Mareykanka FBI da ayay waxay sheegeen inay ka wada shaqeynayaan waxay ugu yeereen ka hortagga iyo in hangool farareed la iskaga qabto weeraro oo dagoostay oo maalmihii u dambeeyay lagu soo qaaday bay raadeen alaabaha iyo waliba waxa la yiri markaasi dokumentiyada iyo macluumaadka waaweyn ee hay'adahaasi waxaana la sheegay in markii baaritaan xoogan lagu sameeyay weerarada iyo meesha ka yimaadeen la ogaaday in software ama barnaamijyo la isticmaalay ay yihiin kuwa caanka ay ku ahaayeen baaliri weerarada dhinaca internetka ee caanka ay ku tahay waqooyiga Korea oo ka mid yahay kan loo yaqaan type frame waxayna sheegeen in ay waqooyiga Korea ay ka dalbadeen inay joojiyaan weerarada kara oo markaasi ay isticmaalaan laba nooc oo mid la yiraahdo hidden camera ayadoo ay muuqatay yiraahdeen inay dib u soo celisay weeraradii dhinaca internetka waxa wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Mareykanku arrimaha amniga qaranka Mareykanku ay sheegtay inay arrimahan oo dhan la wadaagtay dhamaan baaliri waxa kala duwan ee dhinaca difaaca internetka ama cyberka u qaabilsan baaliri dalka Mareykanka si looga digtoonaado inay dhibaato ku timaado isla markaana dhac loo geysto hantida Mareykanka iyo muwaadiniintooda iyo in macluumaadka dowladda Mareykanka ay gacanta ku dhigaan waqooyiga Korea dowladda dalka waqooyiga Korea kamaysan hadal arinta kamayna soo jawaabin hase yeeshee waxay u muuqataa arintan oo eedeyntii ugu horeysay ee labada dal dhexmarta tan iyo intii kulankii Trump iyo Kim Jong Un uu dhacay 12-kii bishan ama maalintii saalisadahay waxaana ka dhigan tahay in markaasi wali uu jiray baa lagu leeyahay dagaaladii dhinaca markaasi ama dadbanaa ee u dhaxeeyay labada dal haddii arintan ay rumowdo waxay ka dhigan tahay in waqooyiga Korea ay soo cusboonaysay dagaalkeedii bisheedii ay qaaday bishii June 2017 kolkii ay weeraro tirabeera oo dhinaca internetka ay ku furatay lacag xoogan oo la aaminsan yahay inay ku qarbuday sidoo kale shirkado waaweyn oo Mareykanka iyo dunida inteeda kale laga leeyahay waqooyiga Korea, Chinaha ama Shiinaha, Ruushka saddexda dal ayaa haatan lagu xanta inay yihiin dalalka weeraryahanada caanka ku ah markay timaado dhinaca internetka iyo teknolojiyadda iyadoo lagu xanto inay arintaasi ku duudaan ama
ay ku xadaan markaasi xog badan iyo waliba dhaqaalo iyo waliba inay dhibaateeyaan shirkadaha waaweyn Mareykanka iyo dunida qarbiga laga leeyahay. Taasina waxay ka mid tahay dagaalada culculus ee adduunka ka soconaya. Dagaalka dhinaca internetka ayaa kaga jira adduunka hadeerto booska labaad ee dagaalka qabow, iyadoo siyaasadda iyo waliba markaasi xogaha la dhacayo uu maanta kaalinta labaad isagu haatan fadhiya baa la leeyahay. Kadib markii dowladda dalkaasi Ruushku iyadu aysan qarsan inay samaystay wax dhan oo u qaabilsan la dagaalanka iyo markaasi ku dagaalanka dhinaca internetka iyo xogaha ku saabsan dabada shaqimaale. Mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan qaybta labaad ee wararkeenna ayaad ku maqli doontaan tafaasiisha iyo warbixinaha dhinaca dabada. Yalaha mogaanna daqiiqadaha soo socda.